Waddooyin ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka sii daraya iyadoo ay korortay arrada ay ka dhalatay dil askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya u geystay xalay laba qofood oo midi uu ahayd haweeni umur ah oo shan beri dhalan, midka kalena uu ahaa wiil dhalinyaro oo dukaan yar ku haysta xaafadda Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa waxaa la dilay inay jabiyeen loo dilay ayrahaade inay jabiyeen bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho, kaasoo bilaabanayay toddobaad habeennimo. Carada ayaa waxay hadda u muuqataa inay wajahayso ku wajahanta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la arkayay xaafadaha aaggaasi ka dhow iyo faras magaalaha u dhow madaxtooyada in sawirka madaxweynaha oo suran meel raanaboodha dadku ay jeexjeexeen iyakoona dumiyey dhagabi ahaanba raanaboodhkii taalladii ka taagneed, taasi oo raanaboodhka Shabis ama degmada cayraada Shangaani ee lasoo riday gabi ahaanba sawirkii madaxweynaha la fujiyey. Dad caraysan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay erayo ka dhala madaxweynaha iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska. Carada ka muuqata shacabka Muqdisho ayaa ah mid horay loo arag, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay faraha ka sii baxdo haddii aynay dowladda xal degdega iska gaarin. Allaa u naxariiste xalay waxaa Muqdisho lagu dilay marxuum ka koowaad oo magaciisa dhegeystayaal nabadeen. Labada marxuum ee la dilay ayaa kala ahaa allaa u naxariiste marxuumad madiino cabdullaahi cabdi ina faadumo xuseen maxamed 17 jir ah ku dhalatay xamar degmada Boondheere, labo marxuum xasan cali cadaawe ina faadumo cali xasan 24 jir ah ku dhashay xamar deganaa degmada Boondheere. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay gacan ku dhiiglihii dhibkaasi dhan geystay, sawirkiisana idiin muuqdo u ah deble booliis 2026869 xasan aadan xasan ina dahabo maxamed cabduqaadir 24 jir ah ku dhashay xamar deganaa degmada Boondheere, kana tirsanaa saldhigga booliska ee degmada Boondheere, ayaa waxaa xabad uu ku riday ku geeriyooday. Laba ruux oo kale ah, labada ruux ay insoo sheegnay oo kale ah madiino iyo cabdullaahi, dilka uu geystay askarigaani ayaa sababay carro aadi aad u xoogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dadka la dilay ee heeb ahaan isxigaan ayaa ku soo baxay banaanbaxa, isaguna dadweynaha meel fagaaraha kula hadlay una ballanqaaday in cadaaladda la mudafsiin doono askarigii dilay qofka shacabka ee ku dhex jiray si bareer aan ugu dilay. Dhanka kale waxa uu sheegay Cumar Finish in arrinta bandowga magaalada Muqdisho oo keentay dhibaato aad iyo aad u xoogan in dowladdu ay ka fadhiisan doonto waxna laga qaban doono arrinkaasi. Dadii xanuunka lahayd ee xala dhacday tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Xalay si mas-uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacab ah wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday cabsi ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Cindii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dowladdu ka qaadaysaa. Arrinka mas-uuliyiintii dadka la dilay aniga ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya. Ninka dhibka dhigay ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar haddii intaasu dhacday. Labada marxuum ee la dilay ayaa maanta lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho, iyadoona kacdoonkani ku bilowday qaabka fudud uu laga cabsi qabo in ku sii fido dalka, maadaama dadweynaha Muqdisho aad iyo aad ugu caraysan yihiin dhibaatada loogu geystay shaarka dowladeed oo ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhanka kalena dadka shacabka Muqdisho ee aad ugu caraysan yihiin bandowga lagu soo rogay hal saac oo habeenimo, taasoo ka dhigan in dadka afurka meelaha kale u doonta ee aan guryahooda ku karsan ama maqaayadaha kasoo gataama sida kaleba meelaha kale u joogaba ay dhibaato ku tahay in isku socodka magaalada ay maraan. Magaalada Muqdisho ayaa waxay wajahaysaa dhibaatooyin aad iyo aad u farabadan soddonkii sane ee u dambeeyey,
iyaduna la wada xasuusto in xilligan haatan uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne ahaa cabdulaahi farmaajo ay dhibaatooyin badan ee magaalada ka dhaceen ay ugu badan yihiin dhibaatooyinka qaraxyada iyaduna magaalada aqlabkeeda ama wadooyinkeeda muhiimka ah gebi ahaanba lagu xiray dhagaxaan iyaduna laga cabsi qabo in qaraxyo ay geystaan kooxaha argagixisada dhanka kale magaalada muqdisho waxaa weheliya dilalka ay u geysanayaan ciidamada booliska dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ayna ugu badan yihiin dadka lagu laaya magaalada muqdisho dadka wata ama gaadiidka bashaashta ama dhallinyaradaasi dhanka kale waxaa dilal aad i aad u badan geysta kooxaha argagixisada oo iyagoona madaxa ka jebiya dadka ay u arkaan inay dowladda la shaqeeyaan ama ay ku agdhow yihiin dhibaatooyinkaasi oo dhan oo ay jiraan ayaa haatan sannadan 2020 waxaa ugu darsamay cudur aad i aad u daran oo adduunkii dhan ka wada qeeliyey oo lagu magacaabo coronavirus kaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo muqdisho iyaduna dowladda ay u taagla'dahay cudurkaasi iyaduna shacabka lagu amray qofkii qaba cudurkaasi in gurigiisa iska joogo maadaama isbitaalada dowladda u diyaarisay aysan u haynin qalabka lagu neefsado ama ventilatorka taasi oo ah dhibaato xooggan ay ka jirto magaalada muqdisho cudurkani safmarka ah ayaan gebi ahaanba kala reebaynin dadka waxhaysta iyo kuwa aan waxaysan iyaduna nolosha dadka aan waxaysan aad i aad u soo adkaatay maadaama magaalada inteeda badan ay la ogoleen meelaha qaar in layskugu imaado habeenkiina lagu amray in dadka qaar maadaama ay tahay bil ramadaan ay habeenka shaqaysan jirana lagu amray inay guryahooda galaan taasi culayska sii saaidisay laakiin dowladda ayaa la filayaa in go'aankeeda arrimaha bandowga habeenkii halkiis ah ay wax ka bedesho maadaama dadku ay yihiin dad muslimiin ah ayna rabaan inay soo afuraan ayna guryahooda ku soo noqdaan taasina aysan macquul ahayn xilliga furka ayaa ah 12-kii xoogaa xilliga bandowgana ayaa ah daqiiqado kadib markay dadka afuraan ama ay u fadhiyaanba afurka sida la wada socotaan dad badan oo muqdisho ayaa ka cabanaya waxa ay ku sheegeen hargab laakiin marka loo eego calaamadaha ay sheegayaan ayaa u badan 99% inuu hayo cudurkaasi waxaana ku garan og tahay waxa ay sheegaan in qandho aad i aad u daran hayso cudurkaasi qandho aad u daran buu leeyahay waxay sheegaan in lafaha isgoysyada dhab ay aad i aad u xanuunayaan cudurkaasi wuu leeyahay urta iyo dhadhanka ayaa ka tagta qofka saasi ay tahay qofkii asaga qoba cudurka ayaa waxaa arkaysaa inuu masaajidada kusoo tukanayo suuqaqa aadayo afarta birjahan magaalada u kala marayo isagoona qabo cudurkaasi dadka muqdisho ayaa waxaan ku waaninaynaa inay guryahooda joogaan qofkii dan ay aad iyo aad ka soo gasho magaaladana u baxo haddii qofku cudurkaasi uun isku arkana gebi ahaanba waxaa mamnuuca inaad bannaanka usoo baxdid oo dad kale aad qaadsiisid haddii adigoo og in cudurkaasi qabana dad aqaasiisid dadkaas inay u dhintaan waxay la micno tahay adigoo qofkaasi dilay waa maxamed alfa salaamu llaahi calaykum Thank you.